kani waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya laanta af soomaaliga ee b b c. qasriga Buckingham Palace ayaa ku dhawaaqay geerida boqoradda. da'deedu waxay ahayd 69 jir. boqorad Elizabeth waxay hawsha boqortooyada waday muddo 70 sano ah. xafladda sanad guuradii 52-aad ee ka soo wareegtay marka ay boqornimada la wareegtay waxaa mar kale ay ku celisay in ay nolosheeda u hurtay dadkeeda. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong. waxaan hortiina ka cadaynayaa in nolosheyda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idin adeegayso iyo adeega qoyska weyn ee aan ka tirsannahay. muddada nusaaca ah ee soo socota waxaan dib u eegaynaa noloshii shaqo ee boqoradda, waxaanan qiimayn doonnaa muhiimaddii ay u lahayd Britain iyo dunida. waxaanse marka hore ku bilaabaynaa barnaamijkeenna warkii caalamka. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa nala socodsiinaya. dalalka iyo madaxda caalamka ayaa waxa ay tacsi u dirayaan boqoraddii ugu waqtiga dheerayd, boqorad Elizabeth, oo geeriyootay Khamiistii iyadoo da'deedu tahay 96 sano jir. waxaa hoos loo dhigay calanka Mareykanka ee magaalada Washington, iyadoo madaxweyne Biden uu boqoradda ku tilmaamay inay tahay haweeney khibrad leh oo aad loo xushmeeyo. taawarka Eiffel ee magaalada Paris ayaa saqdii dhexe ee xalay mugdi laga dhigay. madaxweyne Macron wuxuu sheegay inuu boqoradda ku xusuusan doono inay tahay saaxiibka Faransiiska. qasriga Buckingham ayaa sheegay in boqoraddu ay si nabad ah ugu dhimatay qalcadda Balmoral ee Scotland, halkaas oo ay ku qaadatay waqti badan xagaaga. xubnaha sarsare ee qoyska boqortooyada oo ay ku jiraan dhammaan 4 caruur ayaa halkaasi aaday kadib markii la sii daayay bayaan rasmi ah oo naadir ah oo sheegaya in dhakhaatiirtu ay ka walaacsan yihiin caafimaadkeeda. dad aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay bannaanka qasriga Buckingham, waxayna halkaasi ku gaareen goor dambe oo habeennimo ah. warkii ayaa intaa ku dhan Cabdulqaadir ayaa nala socodsiinayay. boqorad Elizabeth II inta badan waxaa nolosheeda ay ka shaqaynaysay adeegyada dadweynaha. juhdigeedana waxa uu ahaa mid aad u xoog badan oo aan isbedelin tan iyo markii ballanqaadka ay samaysay. waxay howlaheeda u gudatay si sharaf leh, waxaana loo abaalmariyey si ixtiraam uu ku dheehan yahay. wariyaheenna arrimaha qoyska boqortooyada Nicholas Witchell ayaa dib u eegaya nolosha boqoradda. umay dhalanin inay noqoto boqorad, haddana waxay noqotay boqortooyadii ugu cimri dheereed iyo boqoraddii ugu waqti dheereed ee Britain. 19 sano ee lasoo dhaafay, sida bulshadu asal ahaan isu beddeshay, Elizabeth II waxay ahayd mid aan isbedelin oo sugnaata, iyadoo ay ahayd sidoo kale calaamad u taagan midnimada qaranka. waxay ahayd calaamadda nolosha oo ka sarreysa wax weliba oo uu hagayay dareenkeeda waajibaad. waxay markii ugu horreysay ku muujisay baahin iyadoo jirta 21 sano. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong. waxaan hortiina ka cadaynayaa in nolosheyda oo dhan, haddii ay dheer tahay iyo haddii ay gaaban tahayba, ay tahay mid idinka idin adeegayso iyo adeega qoyska weyn ee aan ka tirsannahay. boqorad Elizabeth Alexandra Mary Windsor waxay dhalatay 12-kii bishii Ebriil sannadii 1916-kii. waxay ahayd ilmihii ugu horreeyey ee wiilkii labaad ee boqorkii York. 10 sano kadib, amiirad Elizabeth nolosheedii way isbeddeshay markii abeerkeed King Edward uu ka tegay maaraynta iyo howlihii dhammaa ee boqortooyada uu boqorka ka ahaa, isagoo guursaday haweeney carmal ah oo Maraykana lana yiraahdo Wallis Simpson. boqortooyadii oo dhan waxaa dhaxlay aabaheed, kaasoo noqday George-kii lixaad. sannadihii ugu horreeyey ee boqortooyadii George waxaa hareeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Elizabeth ayaa la filayey inay doorkeeda qaadato,
walaashad ka yar Margaret Elizabeth oo baahinay safarin ku socota carruurta laga soo daad guriyay dibadda ayaa sidan tiri When peace comes remember it will be for us the children of today to make the world of tomorrow a better and happier place my sister is by my side and we are both going to say good night to you come on Margaret good night children good night and good luck to you all marka ay nabaday hirgasho xasuusnaada inaynu nahay ubadkii dhaxli lahaa dunidan si taasi loo gaaro sidoo kale waa inaynu u diyaarino goob wanaagsan oo farxad leh jiilka berito walaashay waxay taagan tahay garabkayga labadeenuba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan aniga iyo walaashay habeen wanaagsan caruurey dhammaantiin bishii maajo ee sanadkii 1945 markii dad badan isugu soo baxeen bannaanka aqalka weyn ee xarunta boqortooyada Buckingham Palace si ay ugu dabaaldegaan dhammaadka dagaalkii Yurub Amirad Elizabeth waxay u soo baxday bannaanka qasriga si ay goobjoog ugu noqoto muuqaalka dadkii fagaaraha isugu soo baxay We cheered the king and queen on the balcony and then walked miles through the streets. I remember lines of unknown people linking arms and walking down Whitehall. All of us just swept along on a tide of happiness and relief. I think it was one of the most memorable nights of my life. Waxaan fariisanay boqorka iyo boqoradda xatabada sare iyadoo si jeesto ah loo mariyay wadooyinka waxaan xusuustaa safaf dad ah oo aanan garanaynin oo gacmaha is haysta iyagoo mariyay hoolka cad dhammaanteen waxaan qaaday nafis iyo farxad waxayna ila tahay inay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu xusuusta badnaa noloshayda bilowgii waayeheedii guurka Amirad Elizabeth waxay jeclaatay Gaashaale Philip Mountbatten maqaamkiisa wuxuu ahaa boqorkii Griiga inkastoo uu faraciisu ku xog badan yihiin Daanishka kaasoo ka shaqeynayay ciidanka badda ee boqortooyada xiriirkoodu si tartiib tartiib ah ayuu u kobcay arooskooda ayaa dhacay bishii November ee sanadkii 1947 wuxuu wani San Churchill oo ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ee xilligaasi ku tilmaamay midab iftiimaya oo soo daahiray kolkii Britain ay ka soo baxday dagaalka sanadihii hore ee guurkooda ayaa ahaa kuwa dabacsan laakiin taasi waxay u dhamaatay si lama filaan ah sanadkii 1912kii aabeed wuxuu dhintay iyadoo Elizabeth ay ku sugan tahay dalka Kenya markii la calay masaarayay boqornimadeeda sanadkii xigay waxaa daawanayay malaayiin qof waxay noqotay boqorad xilli isbeddel weyni uu ka dhacay dunida Ingiriisku waxa uu ka soo kabanayay dagaalkii labaad ee adduunka boqortooyadii awoowayaasheed goobihii qaar ay mar xukumi jireen faraha ayay ka baxeen waxaana la sameeyay intii soo hartay iyo kuwii qolooyin kale la wareegeenba magaca ururka barwaaqo sooranka sanadii 1906-meeyadii waxaa la bedelay habdhaqankii boqortooyada Ingiriiska si ay u kobcaan hal abuurka iyo fikradaha shacabka si loola dagaalamo aragtida xirxirnaanta boqoradda waxay ku dadaashay furfurnaanta iyadoo ku qancisay saygeeda iyo qoyskeedaba in warbaahinta la soo dhaweeyo xilligan waxay lahayd afar caruur ah waxayna wada tagi jireen goobaha shaqada iyo madadaaladaba filimka la magac baxay Royal Family ayaa ahaa mid aad u caan baxay kaasoo gogol xaar u noqday in markaa wixii ka dambeeyey boqortooyada iyo shacabkuba inay noqdaan kuwa isdhexqaada oo xitaa salaan iyo marxabeen loogu tagi jiray boqortooyada keep a straight face when the home secretary with his hand every face and he came in beforehand like they do and he said to me there's a gorilla coming in so I said you know what an extraordinary remark to make very unkind about anybody and so you know I stood in the middle of the room and pressed the bell and the doors opened and there was a gorilla and I had the most terrible trouble in keeping you know he had short body long arms and But he was dressed that day. Oh, yes. And I had the most appalling couple. Aad bay u adag tahay mararka qaarkood in wax waliba ay noqdaan sidii loogu talagalay. Marka ay taladu dadka la dhaxeyso, gaar ahaan marka xogeyaha arimaha gudaha gacanta ugu jirto wax waliba, oo sida uu doono uu sameeyo. Isagoo igu yiri, waxaan ku soo gelinayaa daanyeerka nooca gorilla. Taasoo noqotay hadal aan caadi ahayn oo uu igu yiri. Waana wax lagugu oran karo runtii. Waxaan istaagay bartanka halkii aan joogay. Waxaan riixay gambaleelkii. Albaabkii ayaan furay. Waaba iyada oo goobtu taagan yahay gorilla. Dhib badan ayaan kala kulmay celcelintiisa. Wuxuu leeyahay lugo gaagaaban iyo gacmo dhaadheer. Waan walwalay.
وحنا لكل ما يدب أدي أدوين. طبعاً سنة كذب سنة كيكون سجال بقول تضبئ تضبعتن كي مالنتي لؤسي لوجونا ما قعد ري مالنتي جبلي سيلفا أيها حفلة ذي بندقية لوجو قبتي ودوينك كوني يا مركل حقيقي احترامك الله هيو بقرتو يبدأ إنجليزك. سنة كيكون سجال بقول كو يسديتن كي أيها لا نيرد إبصدي بقرتو يذا وحي كوجانين حبضو عنجر أه بقردة جوب أي فولي سي أو أي حفلة ذي كسعتي. سنة كذب من أيال حري كذب مركي أسواق لي قل كجيف كي قصري marka laga tago dhacdooyinkani boqoradda waxay ku farxsanayd inay ahaato boqorad dastuuri ah waxay xaq u lehayd in wasiiradeeda la tashadaan oo ay u soo gudbiyaan talo iyo digniinba waxyaabaha soo dhan waxay u qaadan jirtay si dhab ah iyadoo si hufan u maareysay dhinaca siyaasadda ee xukunkeeda iyo kulamadii toddobaadlaha ahaa ee ay la lahayd ra'iisul wasaaraha sagaashamiyadii boqoradda waxay u ogolaatay kaamiradaha inay si xor ah wax u duubaan markan waxaa diirada si weyn loo saaray shaqada boqoradda وحكى هذا شيء واجبات كذا إيه نوع عنه ولا شيء ذا. If you live in this sort of life, which people don't very much, you live very much by tradition and by continuity. I find that's one of the sad things that people don't take on jobs for life. They try different things all the time. I mean, as far as I'm concerned, you know exactly what you're going to be doing 2 months hence, or even beginning to know about next year. And I think that this is what the younger members find difficult is the regimented side of it. Haddii aad ku nooshahay nolosha caynkan ah oo ay dad badan dhimanayaan, waxaad ku nooshahay wax badan oo ku saleysan dhaqanka iyo joogteynta. Anigana waxaan u arkaa inay tahay wax dadku aysan u qaadan shaqada inay ku noolaadaan, balse waxay eegayaan waxyaabo kale, taas oo walaaceeda leh. sanadkii 1999kii waxaa jiray aroosyo boqortooyo iyo warar ku tirakuteen ah iyo kala tagis iyo furriin tiro badan si aan u soo koobno sheekadani waxaa jirtay dhibaato ka bilaabatay qasriga Windsor Castle taasoo muujisay in qoyska iyo boqortooyaduba ay wajahayaan xaalad aad u xun iyadoo la ildaran xanuun dhunta ka haya boqoradu waxay ku qiratay hadal ay sii deysay 10 bilood kadib xaaladii dhacday inay ahayd wax laga naxo 1992 is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis. Sanadkii 1992 ma ahan sanad aan doonayo inaan dib u jileeco, maadaama uu xambaarsan yahay wax naftaydu aanay ku farxayn. Taasi ma aqaan ereyadii aan ku cabiri lahaa murugada iyo qalbi jabkii dhacay guugaasi. markii Diana oo ahayd amiirada Wales ay ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Paris 5 sano kadib boqortooyada ayaa ruuxantay waxay ahayd toddobaadkii ugu adkaa boqoradda waxaa lagu eedeeyay boqoradda inaysan xiriir la lahayn markii ay joogtay Balmoral oo ku taala Scotland amiirada iyadoo xanaaneynaysay wiilasha reer boqor ee yaryar ee William iyo Harry markii ay boqoradda ku soo noqotay magaalada London waxay jeedisay khudbad muuqaal toos ah oo cajiib ah habeenkii aaska Diana I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life and from the extraordinary and moving reaction to her death. I share in your determination to cherish her memory. Aniga waxaan aaminsanahay in nolosheeda cashar laga barto iyo falcelinta aan caadiga ahayn ee ku xeeran geerideeda waxaan idin la qabaa inaan dib u jaleecno xusuusteedii. kontonkii sano ay kursiga ku fadhisay waxay ku beegneyd sanadka 2002 sanadkaasi wuxuu ugu bilowday boqoradda murugo markaas way dhinteen hooyadeed iyo walaashad ka yar boqoraddu waxay heshay waqti kooban ay ku baroorato iyadoo ku soo beegmay barnaamij weyn oo lagu talagalay xafladda Jubilee Silva taasoo lagu soo mariyay waddanka Idil kumanaan ayaa isku soo baxay iyadoo halkaasi markaa lagu banjiriyay kuwii niyadda xumaa mid ka mid ah waayihii ugu muhiimsanaa ee xafladda Jubilee waxay ahayd xaflad weyn oo ay dhigayeen fanaaniin waaweyn oo ka dhacay qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace 3 sano kadib waxaan la malayn karin ayaa dhab noqday Amir Jarlis waxa uu guursaday saaxiibtiisa muddada dheer Camilla Baca Paulis boqoradda kama aanay soo qayb gelin xafladda meherka laakiin waxay ka soo qayb gashay xafladii lagu duceynayay lamaanahan cusub taasoo ka dhacday qasriga Windsor Castle sanad kadib boqoradda waxay u dabaaldegtay dhalashadeeda 80aad waxay ahayd fursad dib loogu milicsanayo nolosheeda iyo waayihii dheeraa ee boqornimadeeda As one gets older, birthdays seem to come round quicker. They are therefore less obviously excuses for wider celebration
than personal moments to count one's blessings. As Groucho Marx once said, anyone can get old. All you have to do is to live long enough. Gernora! Uncurtis Generalta! Tarigeg! Urup! Marka uu qof hadba sii weynaado maalmaha la xuso dhalashadaada waxaad moodaa inay durbaba soo wareegayaan cimri dheeri markaad hesho ma jiri karaan cudurdaaro aad ugu warwareegto qabashada xaflado dhalasho oo waaweyn kadibna waxaa iman kara xilligii aad muddo sugaysay ee ajasha sida Goche Mox uu mar yiri qof kasta wuu gaboobaa waxa keliya ee ay tahay inaad wajahdo waa inta calaf u hesho inaad noolaato bishii May ee sanadkii 2011-kii boqoraddu waxay sameysay mid ka mid ah booqashooyinkii ugu muhiimsanaa ee dowladeed intii muddada dheer ahayd ee ay xukumeysay Ingiriiska iyadoo noqotay boqoradda ugu horreysay oo Ingiriis ah u safarta Jamhuuriyadda Ireland tan iyo markii waddankani xornimada uu ka qaatay Ingiriiska intii ay ku sugnayd magaalada Dublin waxay ka hadashay boqoradda xanuunka ay soo mareen labada dal. We can never forget those who have died or been injured and their families. To all those who have suffered as a consequence of our troubled past, I extend my sincere thoughts and deep sympathy. With the benefit of historical hindsight, we can all see things which we would wish had been done differently, or not at all. Marnaba ma ilaabi doono kuwii ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo qoysaskooda dhammaan dadkii uu dhibka ka soo gaaray dhibaatooyinkii hore. Waxaan la wadaagayaa murugada iyo faa'iidada taariikhiga ah waan arki karnaa dhammaanteen oo aan rajayn lahayn in ay si ka duwan u dhacaan ama aysan dhicin gabi ahaanba sanad kadib waxay gacan qaaday oo ay salaantay markii ugu horreysay Martin McInnes kadibna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waqooyiga Ireland oo mar xubin sare ka ahaa ururkii sida xun ula dagaalamay Ingiriiska ee IRA bishii Juun ee sanadkii 2012-kii si loo xuso maalinta weyn ee xuska Jubilee ee boqoradda bil kadib furitaankii ciyaaraha olombikada ee lagu qabtay magaalada London waxay boqoradda qudheeda ku ciyaartay markii fagaaraha laga shiday si loo daawado film laga jilayo aktarka James Bond. Inevitably, a long life can pass by many milestones. My own is no exception. But I thank you all and the many others at home and overseas for your touching messages of great kindness. Waxaa jira wax lama huraan ah. Cimri dheeriduse waxaad kaga gudubtaa marxalado kala duwan. Aniga qudheyda xaalkaygu taasi kama marna. Laakiin waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa ee ah kuwiinna ila jooga iyo dadka kale ee ku kula sugan daafaha dunida, fariimaha dareenka leh, naxariista ballaaranna xambaarsan. 10 sano kadib Elizabeth II waxay soo gudbisay awoodaha boqortooyo dastuuri ah, iyadoo aanay wax isbeddel ah ku keenin dunida isbeddello degdeg ah ay ka socdaan. Una taagneed boqortooyo iyada lafteeda isbeddelaysa iyo caalam ballaaran tiyadu waxay ahayd nolol ay hagayso caqiidada diinta kristaanka iyo dareenka waajibka ah ee ay nafteeda ka ballanqaaday markii ay jirtay 20 sano waxay ahayd waxa ay ka fikiri lahayd waayihii wacnaa iyo xilliyadii ku beegnaa sanadihii 1970-yadii. When I was 21, I pledged my life to the service of our people and I asked for God's help to make good that vow. Although that vow was made in my salad days when I was green in judgment, I do not regret nor retract one word of it. Markii aan jiray 20 sano, nafteyda waxaan ka ballan qaaday in aan u adeego dadkayga, waxaana Ilaahay weydiistay inuu igu garab galo si ballanqaadkaasi u guuleysto. Inkastoo ballanqaadkaasi meel maray, haddana go'aankaygii aan berigaas qaatay mana ka noqon hal eray oo ka mid ah. Haddaba boqoradda kaalinteeda madaxa barwaaqa Sooranka muhiimad weyn ayaa ku lifaaqan sida uu sheegayo wariyaha arrimaha diblomaasiyadda ee BBC James Landell waxa boqoradda mashquul ka dhigay inay joogtayso xiriirka ay la leedahay xubnahaas. Boqoraddu waxay muhiimad weyn siisay madaxda dowladda dhexe ee Britain. Koox yar oo ka mid ahaan jirtay goobihii ugu miisan jiray Ingiriiska ayaa lagu aasaasay ururka barwaaqa Sooranka. Markii ay boqorad Queen Elizabeth la wareegtay boqornimada, ururkani ayaa waxay gaareen dalalka xubnaha ka ah 13 dal, iyadoo la dhihi karo markani waxaa ku midaysan 3 meelood oo 2 meel tirada guud ee bini aadamka ku nool dunida.
sida wariyaha diblomaasiyadda ee James Landell uu ku warramayo taas oo ah in xiriirka boqoradda iyo dalalka iyo qaarumahooduba la wanaajinayo iyadoo joogteynta xiriirka dalalkanina ay mashquul ka dhigeen boqoradda. Halkani waa xeebta magaalada Cape Town, dooni ay leedahay boqortooyada Ingiriiska ayaa kasoo dhex baxday huumaaga ay sameeyeen buuraha magaaladani. Waa sanadkii 1995-kii boqorad Elizabeth ayaa waxaa ku soo dhaweeyey dalka Koonfur Afrikada cusub madaxweyne Nelson Mandela, halkaasoo maamulkii ay hoggaaminayeen caddaanka tirada yar ee cunsuriyiinta ahaa laga wareejiyey talada, iyadoo dalkani uu ka hirgalay isbeddel oo ay qayb ka ahaayeen ururka barwaaqo sooranka. Boqoradda iyadoo horkacaysa ururkani ayay qayb weyn ka qaadatay isbeddelka, sida uu sheegay madaxweynihii hore Koonfur Afrika ee geeriyooday Nelson Mandela. I think she has been a great stabilizing factor. Waxay la tahay inay laf dhabar u ahayd abuuristii iyo dhismihii xidhiidhka dalalka xubnaha ka barwaaqo sooranka. Waxaana sidoo kale odhan karaa in dareenkeeda lagu qadariyo. Waxaan sidoo kale odhan karaa in dareenkeeda dabacsanaantii uu yahay wax aan haba yaraatee la qiimeyn karin, oo ah waxa isku haya dalalka barwaaqo sooranka. Is appreciated beyond the bounds of the Commonwealth. Barwaaqo sooranku waa urur mar waliba u dhow qalbiga boqoradda. Waxaa ku wehelinayay safarka dalka Koonfur Afrika xogayaha arrimaha dibadda Douglas Haad. The reception in the townships was overwhelming. Soo dhaweynta aanu ka helnay Koonfur Afrika iyo xaafadaha magaalooyinka ku ag yaalla isku rarantiiba waxay ahaayeen arrin aad noo xiisa gelisay, waana sababta aanu ilaa haatan u fahamsanahay ugu riyaaqaynay inaanu halkan joogno. Dadku socdaalkan ay boqoraddu dalkan ku timid iloobi maayaan oo mar kasta way xasuusnaan doonaan. Xaqiiqaduna waa in ay boqoraddu tahay markeeda horeba qof ay dadku jecel yihiin oo wanaagsan. Waxay mar hore Koonfur Afrika timid iyadoo oo yar oo waalidkeed la socota, waxaanay ka sii daysay idaacadaha fariin iyadoo u gudbisay dalalka barwaaqo sooranka ah. Pledging herself to the service of the Commonwealth. That my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service. Hadba inta ay la ekaan karto cimriga nolosheyda, ha dheeraato ama ha gaabnaatee, waxaan u hibeeyay nolosheyda ka shaqaynta hawlihiina anigoo hortiina ka ballanqaadaya inaan sidaasi sameeyo. Ballanqaadka Prince Elizabeth wuxuu soo noqday markii loo caleemasaaray boqorad sanadkii 1983-dii, markaas oo liiska waddamada boqoradda ay ka noqonayso uu ahaa weli mid aad u dheer. Ma ku dhaaranaysaa inaad daacad u ahaanayso oo aad ku hoggaaminayso dadka boqortooyada midoobay ee Ingiriiska, Waqooyiga Ireland, Canada, Australia, New Zealand iyo midowga South Africa, Pakistan iyo Ceylonba inaad daacad ku hoggaaminayso? Laakiin boqoraddu way ka duwan tahay aabaheed George VI, iyadoo aabaheed aan loo caleema saarin boqortooyada. Boqortooyada ayaa sii baaba'aysay. Ururka barwaaqo sooranka ayaa kaalintii boqortooyada inta badan qaatay. Runtiina wuxuu ahaa ururkaas mid ay boqoradda nafteeda u hurtay. Bilowgudahood markii la caleema saaray boqoraddu, waxay socdaal ku kala bixisay maamuladii ay dhaxshay. Dalka Australia gudihiisa, maraakiib u soo baxay inay soo dhaweeyaan imaanshaha boqoradda ayaa halis ka abuurantay, iyadoo uu jiray markiib qallibmay kadib markii dad badan hal dhinac ay u yaaceen si ay u arkaan boqoradda. Waan ku faraxsanahay inaan fursad u helo inaan la hadlo dadkayga Australia. Waxaa lagu qiyaasaa in 4 meel oo 3 meel dadka reer Australia ay arkeen boqoradda iyadoo safar shaqo oo 2 bilood ah ku jirtay. Horaantii xilligeeda boqortooyada, Ingiriisku wuxuu heystay oo uu gumaysanayay dhulal aad u ballaaran, badankooduna markaa waxay ku yaaleen qaaradda Afrika. Citizens of the new state of Ghana gather for the celebration marking their day of freedom from colonialism. What was once the gold. Laakiin marka laga bilaabo sanadkii 1957-dii, markii dhulka la oran jiray xeebta dahabka uu xoroobay lana magac baxay Ghana, Ingiriisku wuxuu si dhaqso ah uga tanaasulay dhulal badan oo uu gumaysanayay, iyadoo mararka qaar ay u dhacayeen xoroobidda si degan oo nabadgelyo ah, halka mararka qaarna kala guurkani u dhacayay si khatar ah. Dhulalkii xoroobay ee dowladaha noqday waxay sii joogteeyeen xiriirka taariikhiga ahaa ee ay la lahaayeen Ingiriiska, iyagoo xubin ka noqday ururka barwaaqo sooranka.
mid ka mid ah mooyaane dhulkaasoo ahaa rodishiya maantana loo yaqaano dalka zimbabwe halkaasoo caddaankii tirada yaraa ay ku dhegeen awoodda kuna dhawaaqeen madax bannaani hal dhinac ah iyagoo kala cararaya xukunka madowga tirada badan ee dalkani arrintani waxay gelisay boqoradda iyo ururka barwaaqo soorunkuba xiisad waxay ku adkaysatay boqoradda inay safar shaqo ku tagto dalka la ah daris halkii xiisadda ay ka taagneyd ee zambiya sannadii 1979 halkaasoo uu ka dhacayay shir madaxeedka madaxda dalalka barwaaqo sooranka mid weliba oo iyaga ka mid ah madaxdii halkaasi isugu soo ururtay ayay si gaar ah ula kulantay maanta aad baad u mashquushay soo sidaasi maahan aad baan mashquul u ahaa laakiin waxaan filayaa in wixii aan ku mashquulay ay wanaagsanaayeen si kastaba ha ahaatee xiisadihii cuslaa ee ka aloosnaa shir madaxeedkii ayaa la dejiyey inkastoo dooda ku saabsan rodishiya oo haatan ah zimbabwe mustaqbalkeedu ay arrintaasi halis gelisay wadajirka ururka barwaaqo sooranka dhaqanka boqoradda ee kulanka barwaaqo sooranka waxa uu ahaa in hogaamiye kasta ay la kulmisay waqti gaar ah inta ay xukunka qabatay boqoraddu doorkeedu wuxuu ahaa inaanay qayb ka noqon khilaafaadka ha ka jiro dalkeeda gudihiisa ama dibaddaba laakiin taasi iyada waxay u kordhisay awood oo ah mid wax weliba lagu midayn karo taas hubaal ka dhex noqotay ururka barwaaqo sooranka waxay safar ku kala gaalaa bixisay dalal weliba oo ka mid ah ururka barwaaqo sooranka oo gaaraya ilaa iyo 50 dal sida dalka malta oo ay marar kala duwan safar ku tagtay in ka badan 60 sano sanadkii 2015 dib ugu noqoshada jasiiradda si ay u furto shirweynaha barwaaqo sooranka waxay dib u milicsatay oo ay xasuusatay xilligani goobtii ay ku noolaan jirtay iyadoo ah amiirad elizabeth oo ay markaa isguursadeen sayigeedii dhowaan geeriyooday amiir philip wuxuu markaa ahaa amiir philip sargaal ka tirsan ciidamada badda oo waxa uu joogay malta oo markaa ahayd mustacmaradda ingiriiska ee malta It remains a great pleasure and honor to serve you as head of the Commonwealth. And to observe with pride and satisfaction that this is a flourishing network. It is my sincere wish that the Commonwealth will continue to offer stability and continuity for future generations, and will decide that one day the Prince of Wales should carry on the important work started by my father in 1949. By continuing to treasure and reinvigorate our associations and activities, I believe we will secure a safer, more prosperous and sustainable world for those who follow us. A world where the Commonwealth's generosity of spirit can bring its gentle touch of healing and hope to all. Tani waxay dib ii xusuusinaysaa inaan idinkugu adeego sharafta weyn iyo ixtiraam anigoo tubta wanaagsan ku hagaya ururka barwaaqo sooranka waxaan u rajaynayaa ururka barwaaqo sooranka in hawlihiisa ay halkiisa ka sii socdaan si uu ugu adeego jiilka dambe ee soo socda maalin ayaa amiirka waalis la wareegi doonaa hoggaaminta ururkani kaasoo uu soo bilaabay aabbahay sanadkii 1949 waxaa lagama maarmaan ah in ururka iyaga uu sii wado howlihiisa isagoo mar kale dib boorka looga jafayo waxaan aaminsanahay inaan xaqiijin doono duni bad qabta barwaaqo ah oo haddana leh deganaansho iyo sugnaansho kuwaasoo ay heli doonaan xubnaha ka midka ah ururkani waa dunia iskaashiga ururkani uu u keeni karo in dhibaatooyin hore in laga soo kabto iyo rajo ay yeeshaan dhammaan dadyo uga oo dhan waa hagaag dhegeystayaal barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa geerida boqorad elizabeth inta ayaanu saaka ku soo gebagabayneynaa waxaan dib u kulmi doonaa maanta marka ay saacaddu